kulanti wanaagsan halkani waa dhuuxa wararka qodobbada ugu waaweyn tabinta xilligaan a idiin soo gudbinayna daawadayaal waxaa qaybka huguntii dagaalka ka wadda gobolka sool oo dagaallo culus ay dhex mareen iyo khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay iyo beelaha dagaalka deegaankaasi kaga jira oo laba u qaybsamay sirdoonka somalilan oo xog xasaasi iyo shaaca ka qaaday xilli ay gudaha u galeen fariisimada kooxaha nabadiedka ee gobolka sool iyo qaranka oo markala dejiye stiraajiyaddii lagu soo gabagabayn lahaa hagaallo culus iyo hubka noucyadiisa kala duwan oo caawa jiidaha laga soo wariyey ayaannu halkan ku soo gudbi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dejiyo go'aan ka dhana dhinacyada la shaqeeya dowladdiiyo shabaab iyo taliyaha nise oo amar degdega la siiyey xilli mar kale saraakiishii ugu badnaa xabsiyada dalka loo dhaadhiciyey iyo kuwo kooxda shabaab isku dhiibo oo farriin culus soo diray qodobbada iyo kuwo kale goortan ayaannu weri doonnaa ee u diyaar garooba mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobadii ad daawateen iyo kuwo kale ayna tibintooda anbaqaadno kusoo bir barteena youtube dhuuxa wararka subskryb ka saara jaanaalkeena ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararkaiyo warbixinada goorkasa halkani sida joogtada aynu usoo gudbinay haddii aynu ku bilowno xogaha naga soo gaaraya gobolka sool ayaa ku waramaya in kilaaf culus iyo dagaalo gacanka hadal ay dhex mareen kooxihii nabaddeedka dagaalka ka wada gobolka sool arintan ayaa salka ku haysa dagaalada culus ee ciidamada qaranka ay ku qaadeen deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafi iyo kooxdaas oo culayska ugu badnaa la dul saaray taa oo keenta inay isku khilaafaan qaarkood inay isku dhiibaan somalilan halka kuwo kalena sheegeen inay dagaalka sii wadayaan dagaalo aad culus ayaa la xaqiijiya oo dhimasho xubno sare sababay in ay ku dhex mareen goobahi ay dagaalka kaga jireen sida ay xaqiijiyeen ciidanka sirdoonka somalilan oo maalmihii dambe xaruumaha dhinacyadaasi ku dhex sugna dhinacyada nabadeedka dagaalka ka wado gobolka sool oo xilligan laba u kala jaba khilaafkii ugu cuslaana sababay ayaa mar kale somalilan u fududay doonto in wakhtigooda lasoo gabangabeeyo oo gobolka laga raacdeeyo sidaay xaqiijiyeen sirdoonka qaranka somalilan oo maalmihii dambaba ku sugnaa dhinacyadaasi gudahooda kadib xeelado sirdoon oo adeegsadeen ayaa xaqiijiya dagaalka dhimashiyo dhaawac sababay iyo khilaafka meel adag gaaray ee ka dhexeeyo gobolka sool oo muddo badan dagaallo culus ay ku martigelinayeen hasaarihii ugu badnaana ay sababtay qaarkood ay isdhiibeen kuwo kalena deegaanka laga raacdeeyey ayaa mar kale tilaabadan fududaynaysa inaysan sii dagaalaman awoodda ciidan ee dheeraadka somalilan dhinacyadan ay ku hareereysa ayaa sabab u ah in markasta gacanka hadal culus u dhex maro si weyn ay isugu maandhaafaan dagaalka gobolka kooxaha nabaddeedka soo abaabulo ay ka wadaan ciidamada qaranka somalilan ayaa xaqiijiyey inay hareereyn xoogan ku hayaan in ka badan lix saldhig oo kooxahan waayihii dambe dagaalla ka sameynayeen khilaafka culus ee sc iyo hiel harti ee gobolka sool wuxuu soo wiiqi doonaa waqhtiyadii dagaal ee dhinacyadaas sida ay qabaan xogaha sirdoon yna soo gaarayo sida ay qabaan dhinacyo badan oo falaqeeya arimaha dagaal ee gobolkaas taliyaha ciidanka qaranka somalilan jenaraal nuux ismaaciil taana ayaa ku dhawaaqo bayaan ka dhana dhinacyadan kuwaas oo gobolka sool looga raacdaynayo taliyaha waxaa fura ciidamada in dhexda loo xirto xoreynta guud ee qaranka iyo difaacitaanka dalka iyo dadka maadaaba intii ugu badnayn la guto haatanna la isdabadhigo kooxaha iyo markaan gacantooda isku laynayo gobolka sool wuxuu martigelin doonaa dagaaladii igu cuslaa saacadaha soo aadan kadib awoodo ciidan oo dheeraada oo qaranka uu ku galay deegaanadii dhinacyada nabadeedka ku sugnaayeen hoobka noocyadiisa kala duwan ayaa jiidaha hore ee dagaalka laga soo warinaya dhowaan ayay ahayd markii amar uu bixiyo taliyaha ciidamada howlgalinta milatariga qaranka somalilan mahad cambaashe dhaawacyo iyo khasaare aad u culus lagu gaarsiiyey kooxo uu qayb ka yahay taliyaha horgalka ah ee ku wanta hogaamiyo cabdimadoobe iyo dhinacyo kale maamulka puntland oo salka ka reexaya dagaalka gobolka sool ayaa isaga baxay guud ahaanba taabagelinta nabadeedka deegaankaasi ka jira maadaama isaga xaalad adag uu wajahaya siciddani oo godkiisa biyo ugu soo galeen ciidanka qaranka somalilan ayaa faafaahin ay ka bixiyaan howlgallada xoogan ee socdo sheegay in khasaarihii ugu cusla la gaarhsiiye saacadaha naweydaartay kooxaha nabadiidka dagaalka gobolka sool ka wado saraajiyadda dagaal ee qaranka mar kale uu ku dhawaaqay eo amarka culus oo bixiye taliyaha ciidanka milatariga waxay soo gabagabayn doontaa in gobolkaasi mar dambe xabad ka sii dhacdo sida muuqato somalilan waxay gulweyn ka gaarta dagaalada gobolka sool iyadoo dhinacyadaasi awooddoodii dagaal la wiiqay maarba marka ka dambaysana istiraajiya dagaal oo culus loo dejiyey dhowaan ayay ahayd markii waddamada caalamka ay si weyn ugu bogaadiyaan qaranka somalilan tilaabooyinka nafhurnimada leh uu kusoo gabangabeeyey kooxaha nabadeedka ee dagaalka ku soo qaaday deegaanka kuwaa oo qaaradoo dhan saameyn karay haddii ay si awood yeeshaan tabinada wararka dambe ee dhuuxa ayadankugu soo gudbi doonaa guud ahaan gobolka sool howlgalka socda iyo khasaaraha huwanta khilaafka ka dhex qarxay ka mar kale iyo awoodda qaran ee somalilan ymarkaana madaxweynaha qaranka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa bixiyey amar culus oouu faray taliyaha ciidanka nisa mahad maxamed salaad in la qabto howlgallo culus oo lagula dagaalamaya dhinacyada haatan baaritaanada culus ay ku socdaan kuwaas oo ka tirsan shabaab iyo dowladdaba saraakiishii ugu badnaa oo gaashaanlayaal iyo darajooyin kale leh ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaaf iyo mas-uuliyiin dowladeed in xabsiyada dalka la dhigay kuwaa oo lagu eedeeyey in ay labada dhinac la kala shaqaynayeen muranka iyo dooda ugu badan tuhunada dhinacyadani waxaa sabab uu ahaa dhowaan qaraxi ka dhacay kulyadda jaalasiyaad ee magaalada muqdisho kaas oo khasaare aad u culu sababay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kulan degdega dhammaanbelaamaha amniga la qaatay saraakiisha ugu sarreeyda e hogaaminaya taliyaasha ayaa bixiyey amarkan kama dambaysta isla markaana dhinacyo xubno sare ah oo magaalada muqdisho si weyn looga yaqaano dhowaan maxkamadaha dalka da ay da ka soo muuqan doonaan kadib wadashaqeyn toos oo kooxda shabaab ay la lahaayeen mas-uuliyeen dowladeed oo qaybaha kala duwan ee xelalka haya ayo qaybka ah kuwa haatan tuhunada xoogan ay hareenayaan qaarna xabsiyada loo dhaadhiciyey saraakiil ciidan oo nise iyo ka kala tirsanaa qaybaha kale ciidanka ayaa la xaqiijiyay in ay isku dhiibeen kooxda shabaab saacadihiina wadaarta kadib baaritaanada culus oo la bilaabay taas oo kooxda u fududeeyeen inay gacantooda galaan dagaalada culus ee ka socda dalka oo qayb ay ka tahay musuqa iyo jaangoynta soo gabagabaynta kooxda shabaab gobollada iyo muqdishoba waxay bannaanka keentay in mas-uuliyiintii ugu badnaa oo wada shaqeyn toosa la lahaa dhinacyadaasi dowladdana xelal ka hayey in la qabto dowladda xasan sheekh maxamuud waxay bixineysaa dadaallo xoogan oo dhanka amniga ah iyo in kooxahaasi awooddooda la wiiqo dhowaan waxaa la filaya in isbedel dhinacyo badana soomaaliya ay ku tillaabsato tilaabadan dagaalka culus lagula jiraa dhinacyada laba shaarayaasha ee shabaab iyo dowladda u wada shaqeeya ee mas-uuliyeen taliyaal ciidan iyo xubno kaleba isugu jiro ayaa si weyn ugu bogaadiyeen shacabka soomaaliyeed dowladda qaraarka lagu soo jaangoynaya dhaqdhaqaaqooda magaalada muqdisho muddo badan ayay u ahayd dheyla joog dagaalada culus qaraxyada iyo warada arbushka ay shabaab ka geystaan oo khasaarooyin kala duwan sababi jiray balse dadaallo xoogan iyo howlgallo joogto laga dhiga ayaa soo gabangabeynaya waqhtiyadii in dhinacyadaasi si fudud ay u hirgeliyaan qorshayaashooda taliyaha ciidanka nisa mahad maxamed salaad ayaa bixiye amarer culus oo ku wajahan qabashada dhinacyo badan oo xogtooda la shaaciyey xubnahan sida aynu xogta ku helna waxay isugu jiraan taliyaal ciidan mas-uuliyiin degmayaal iyo saraakiil kale oo sare waxaana si caad loo xaqiijiyey in shabaab ay kala shaqayn jireen arrimaha qaraxyada weerarada arbushaaddaah iyo gelinta u fududeynta goobaha muhiimka ah ee xarumaha dowladeed ee sida adag loo waardiyeyo gulufka dagaal ee howlgallada ballaaran oo muqdisho ka bilowday iyo dagaalanka mas-uuliyein sare kooxda shabaab ka tirsanaa oo xabsiyada loo dhaadhiciyey waxay fuduuday doonta in amniga caasimadda waxweyn iska bedelaan